dulbahantay isaaq markay isdagaaleen oo gooj cadde markay ugu dambeysay 9 bilood isaaq uu duqeynayo laasacaanood looga adkaaday oo hubkii laga furtay sida caadada ay tahay maxabiis ayay kala qabsadeen isaaq iyo dulbahantay maxabiistii la kala qabsaday yaani haba kala badnaadaanu dhinacaan isaaqa wixii laga qabsadayna saraakiil baa ku jirtay oo xataa Faisal Bootaani ay ka midka yihiin saraakiishii ugu sarreysay ee Soomaaliland ama isaaqa u dhashay gadiga kalena dhulbahanta iyaguna waxaa laga qabsaday yacni rag xildhibaano xataa ay ku jiraan xildhibaan xataa uu ku jiro propaganda fara badan ayaa idaacadaha la soo marsiiyey markii maxabiistan la qabtay bilooyin markay ku jiraan waa la dilay waa la jirdilaa sidaasaa la yeelaa markii dambe dhulbahantuhu macnihii gobonnimadooda iyagoo macnihii mirqaamaya qaad siinaya macawisi qurux badan xidhan maxabiis oo kaleba aan ahayn isaaqi ayay soo bandhigeen telefoon yaa rabtay inaad la hadashid salaan baan u wada jeednay tii way fashilantay hadda media waxaa ka soo muuqday wiil dhalinyaro ah oo u dhashay sida aan rajaynayo qaatumo ama dhulbahanta inuu yahay baan u malaynayaa qabiilkiisi ma ogi muuqaalka sida uu ku soo duubayna ma garanayo laakiin in macnihii xabsi uu ku jiro ayuu tilmaamay wiilka wuxuu leeyahay maalin walba waa la ijirdilaa habeen walbana waa la ijirdilaa waxaa la ijirdilaa Faisal Bootaan oo ku jira gacanta dhulbahante ama qaatumo ayaa habeen walba la jirdilaa annagana taasaan ku jirdilaynaa sidaasi ayaa la ii jirdilaa ayuu yiri haddaba macnihii jirdilkaasi hadduu jiro walaalaha isaaq ama Soomaaliland maamul ahaan iyo qabiil ahaan intaba waxaan u sheegi lahayn haddaan nahay bahda warbaahinta Southern Media Corporation bulshada Soomaaliyeed yacni xeerarka maxabiista waa ay ka baxsan tahay sidaasi ciddii samaysaana way xadgudubtay kow dadku waa dad waa muslim waa bini aadan waa soomaali wixii la rabo macnihi maamul hala kala ahaado laakiin waa ilma abti ilma eedo aysin waa innagii mar hadday sidaasi tahay haddii ay jirto in maxabiista ee aada haysataan saraakiishiini iyo askartiini qaar ay jirdil ku sameeyaan ka joogsada wanaag ma dhaliso xumaan bay dhalisaa walaalo wax u wanaagsan macnihi waa la waayay sida dhulbahantaha ay u wanaajiyaan sidaan aragnay idinkuna intaad soo wanaajisaan muuqaalo ka soo duuba xitaa that's fine haddii dhulbahanta iyaguna jirdil ay sameeyaan oo qarsoon iyagana fariintaasaan u diraynaa dad isaaqa haddaad haysataan ha jirdilina jirdilka wuu reeban yahay qof gacantaadii ku jira inaad jirdishaa mamnuuc waay qofka haddii dembi aad ku haysatid maxkamad baa jirta judicial system hab la mariyaa jira laakiin jirdil maya qof gacantaadii ku jira jirdil iyo kufsi iyo waxaasi macnihii bini aadannimada xataa waa wax ka fog islaamnimadeenna iyo soomaalinimadeenna marka laga yimaado marka waxaanu eegi doonaa wiilkan dhalinyarada ah hadalkiisii qiimeeya haddii uu saxa yahay iyo hadduu qaldan yahay dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow meel walbood adduunyada ka joogtaan iyo qabiil walbo aad tihiinba may iyo maxaa magaca siman assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan halkan ka salaamayaa simadeeda qiimaha badan iyo dowladdeedii iyo maamulka qaatumo iyo madaxda iyo ururka haweenka intaba iyo waxaan ahay maxbuus ku jiro xabsiga weyn ee Hargeysa ka midna ah maxaabiistii laga qabtay magaalada Laascaanood kuwii ugu dambeeyey waxaa labadii bishii afraad ramadaanna ee ahayd 23 ramadaan laygu yimid qolkii aan ku jiray xabsiga waxaana igala baxay waarahayaha xabsiga iyo ciidan uu wato markay ila soo baxeen qol bay igeeyeen anoo waxba isweydiin bay waxay igu bilaabeen jirdil xun weliba aanan dee mid qof bini aadan aan lagu sameyn bay igu sameeyeen taasne cabashadeeda waxay tahay
mid aan aniga maanta cabasho mise ay baroor aan ka fidinayo maahan aniga markii hore dhimashaan u imid haddana waxaan u taaganahay inaad dhinto marka ee laftaas ee dhawanka ee gabi igala dhaceen waana iga jabtay ee taasina waxay ahayd hadalkii lagu soo kaxeeyay ee taliyaha xabsiga jingibilay baa ku baa soo bax sidaas ay ahayd markii dambe intan wada soconay waxay hadalla igu yiraahdeen war Faisal Cabdi Bootamba waa silcisaan idinkana waa idin silcinayna marka aniga silci silci iyo waxaasba diyaar baan u ahay laakiin waxaan ka sii jeclaa inuu qori soo qaato cagsax warahayaha uu ila dhaco maanta Faisal Cabdi Bootamba waxba uma tari karo gacantiisana kuma jiro maamul bay gacantiisa ku jirtaa Faisal Cabdi Bootamba haysto maamul baa haysto oo kulley xuquuqdiisa iyo xaqiisa iyo dambigii uu leeyahay Faisal Cabdi Bootamba waa gacan ku dhigle oo ah dadkiigu baabi'iyey dadkiigu madaafiic la dhacay deegaankiigu madaafiic la dhacay deewaanin gacan ku dhigle ah taas baan ka leeyahay Faisal Cabdi Bootamba mid kale Cabdiftaax waxaan leeyahay nabarka uu igu dhuftay asaga iyo ciidankaba waxaan u haystaa Cabdiftaax maadaama taliyaha jeelka Hargeysa uu soo amray amarkana kulli sida ii sheegeen uu Xuseen Gibiley lahaa in laga soo saaro qolkaygii marka waxaan macalaacalayo baroor iyo matal aniga waxaan maanta farxad ii ah maadaama deegaankaygii nabad uu yahay dadkaygii nabad ay ku seexdaan dumarkaygii ay nabad ku seexdaan waxaan maanta farxad ii ah geerideedana xaq waa maanta geerideedu waa xaq hadii ay dilaan ay rasaas ila dhacaan diyaar baan u ahay intaba marka waan salaamayaa nabarka dhaqtarkana dhaqtarkii waa i geeyeen waana iga qarayaan laftaasina waa jaban tahay alxamdulillaah waa fiicanahay maxay yelay intaas waxba ima ahan waxaan ka sii jeclahay maanta inay rasaas ila dhacaan maadaama gacantooda aan ku jiro maxabuus ahayaan aanu ahay maxbuus gacanta ay ku hayaan aan ahay waxaan jeclahay inay xabad ila dhacaan hadeeran leeyahay hadii maamulku uu raali ka yahay maamulku raali waa ka yahay maamulka aan u xiranahay baa raali ka ah shaatigiisa laygu dilay iyo layguna dhibaateeyey maamulkana xabad baa naga dhaxaysay nagama dhaxin baryo iyo barwar midnaba aniga waxaan jeclahay hadeertaan aan taaganahay in dhaqtar dhaqtarka bay geyn waayeen maadaama dhaqtarka lay geyn waayey dee nabarkaygana dee meel buu ii leeyahayo xeer ee maanta ii dhigteen waaya maamulka aan u xiranahay maxaa yeelay anigu waxaa maqlayay baroor iyo social media ka socda oo ah dadkeena la dilaayo la barooranaya aniga maanta ma rabo dadkayga baroorto aniga maanta waxaan diyaar u ahay in aan u dhinto dadkaygii deegaankaygii dumarkaygii intaba inaa u dhinta iyo dowladdaydiiba inaa u dhinta diyaar baan u ahay laakiin Somebody.
امتحان قريسو كرا قريت ليسي وما فينا